munaasabad lagu caleemaysay nabadoonka guud ee beesha iyo badal ee boqortooyada Biimaal Faisal Haaji Maxamed Abdullah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida wax garad aqoonyahanno dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale dadkii ka hadlay munaasabada caleemaysarka ayaa soo dhaweeyay nabadoonka cusub ee beesha iyaga oo sheegay in ay la shaqeyn doonaan nabadoonka aniga damaanadaan caleemaysarka saalkan aan isku imaano hawlaha إن دمان خفل إن شاء الله خف من هذا الوي ومع ذلك وحرم إني قلنا أنا غير مدرب ما أنت غير أنا غير أن جرب سينا يا رب أسيء المسؤول ده يا سارم مسؤول ده سارم ده كلمة كلكم مسؤول وكلكم مسؤول عن رعيته ومسؤول ده سو يعني أسلو دي وي أسيء ولسي سؤال يا ما دام لك لسي سؤال وحرم إن شاء الله تعالى أنا غير إن الله جرب دلنا أي رسالة أنا غير حقا يا بلوشو كسوجي دو كوفر قلبي وحانا هاي بلوشو rabto horumar inay gaarto waxaan ku gaari karnaa madnimo xuquuqnimo inaan la socono deegaanada aan ka soo jeedno waxa ka socdo marka waxaan u baleynayaa nabadon Faisal Maxamed Abdullah waxaan u baleynayaa sidii ugu garteen faalinka uu ka soo jeeday in uu u hoggaamiyo asna waxaan ugu duceynaynaa in uu ilaahay la gargaaro anaga waxaan u rabaa inaan sidaa xaqo ala gacanti aan ula shaqeyno waxaan aad ugu galsoonahay maanta aan u hambalyeynayaa nabadoon Faisal waa nabadoon boqolkiiba boqol lama dhihi karo bini'aadamka boqolkiiba sagaashan aan dhihi karo waa nabadoon oo markaa dadaal badan juhdi badan oo juhdigiisana uu aada u muuqdo beesha dhanna ay ka warqabto marka waxaan u hambalyeynayaa caleemaysaarkiisa hadalkeygana waxaan ku soo koobayaa midnimada in laga shaqeeyo Biimaal uu mid noqdo waxaan soo dhaweynaynaa على مسارك نبضون كينا بأشي بدال نبضون وحن قبلنا إن شاء الله وحن كان جينينا بأشي بدال ماشي إمانت إتاقين تهي يومين كسر اسم أدقر سيسو وحن قبو على مسارا نينا دقالة عن مركاسي عن قبو دورينا يوم مركا هدو إله إرالي كان نبضو عنيو ومتلا يا قلها وغانك بأشي بيمال قلها وقبلان قارا يا هدو إله إرالي كان نبضو إنو نبضون فيصل sax oo wanaagsan oo shaqeyn doono heel iyo hoona oo la garab taageen hadii Ilaahay raali ka noqdo sawdada oo waxay tisantahay shabi sabin sama maanta ma aqbaleen sabdada diiniya la dunyaha cidda ka yeelad ma jirto dadka mucaamalaadka oo baaragti wataan ee gadaal lagu soomii xoyo oo baaragti alaka inayna dunyaan rabaan ilaan oo beriya alla diyaarna diyaarunay dadka سلطان موسى باها دوين إن على دلالنا لجهادنا دوين مدين علي لا بيك جوتا في ملاحي خبية داري أولو سيطان أمدى سلطان الدار من شيء أن سبيني باها ما أها بير كالي إن أنا لف كالي أي دورتي ما وحاد دورتي إن ودون فيصل وحاد دورتي أيو بمالك كومن ودل يدبت كدورتي una doortay xagga cadaaladnimada wax qabadka geesinimada wax garadnimada xagga diinta waxaan u maadiyaa hadii aan laaw ahay nabadoonkii guud ama labaad ismiil waxaan markhaati ka nahay suldaankeena inuu yahay suldaan muuse suldaan khaliifa umar ninkii doorka qaba ee ninkii arayaas wax ka beddel qaba iimaanka allah geli waa iska dhicin karnaa waan iska dhicinayna Biimaal dhan nabadoon aad u tahay Biimaal dhan ayaad u tahay sidoo suldaan موسى أبوكر خليف أبوكر أو شيخ واي هذا لنيكي كذا هرمري أدمي سلطان كمرلوات إمرس تحت محله إلى هو عمري كذا بركي نبضون كجودة إيه بشه يبدال إيه بقرتو يد بيمال فيصل حاجي محمد عبد الله
maanta la caleema saaray ayaa sheegay inuu si wanaagsan ugu adeegi doono bulshada uu hoggaamiyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir matalad iyo xaq aan ku leenahay waa inaan ka helnaa waana mudanahay inta kadibna dadkii lahaay xaqan inta jiifeen waana ma tuuso istaagin dhammaan bulshada Soomaaliyeed ilaahay ha gowda cabsano xaqeena shalay aan ka jiifnay maanta waa u soo istaagnay wada allaale iyo wadada aan furayn karnaanu ku raadsannaa insha allah bulshada iyo dhaanu waxaad leeyah ogaada suldaankiina inaa gadaashiisa socotaan aydan horboodan insha allah biyomaalka kaloo dhanna waxaan leeyahay ummadda kaloo biyomaal ku beehaysano farca oo aada u tiro badan waxaan leenahay suldaan muuse magaciisa kor ha jiro nin allaale inagii ka hore imaadana wax allaale wax awooda inaan hornoqi doona insha allah suldaanka guud ee biimaal suldaan muuse suldaan khaliifa abukar oo munaasabada soo xiray ayaa ilaahay uga baryay nabadoonka inuu la garab galo xilka nabadoonnimo ee uu qaaday ninkaani waxa waa ninkii oo maarag hoggaanku ahaay oo biimaal yar iyo madaal madaxweyne waxaan ka codsahaa aan ku sheegaa inaa garabkiis la istaago nabadoon faysal maxamed cabdalla nabadoonka uu soo dhaweyna caleem saarka inaa samaysayna ilaahay idinkiis waxaan jeclahay inaad markhaatin oo nakhatin kaamiradana ma aragtay bulshada oo annaga aan ku turjumaanayno inay kaamiradana ku jeediyaan caleema saarka nabadoonkale waxa ugu horeeya aniga anan waa caleema saare biimaal meel walba joogin garabkiisa la istaaga ninkaa زكريا احمد موسى تي في شغال له مقدشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر او حواري سو يحي 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كوجيران ان كبدن 4000 او كانال يبقلال دقيقه او اه كو هذا البلاشه